waa boqol ka mida dembiyaalka waaweyn ee ku sugnaatay kitaabka iyo sunnada. Kitaabkani waa kitaabka la yidhahdo Al-Akhlaaq, Akhlaaqulmuslimi waalmuslima. Ilaahay baan ka maangelaynaa Ilaahay inuu noo koriyo annaga iyo muslimiinta oo dhan. Waxaa ka kow ah dembiyaalkaas ashirku billaah, in Ilaahay loo shariig yeelo. Waxaa kaloo ku xigta qof muslimi oo la dilo ama dhimmi macsuum ah gaaladii muslimiinta ku dhex noolayd ee muslimiintu ay ammaanka siiyeen. Waxaa saddex ka ah sixirka, in qof muslima la sixro. Waxaa ka mid ah salaad in laga tago, hal salaad oo salawaadka khamsad ah ka mid ah, ayadna waa dembiyaalka waaweyn bay ka mid tahay. Sakada oo la diido ayadna dembiyaalka waaweyn bay ka mid tahay. Lambarka lixaad waxaa weeye in la afuro maalin ramadaan ah, ilaa cudurin lagu afuro, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi laxmi kasta oo xaaraam kusoo dhasha naarta ayaa u oolaysan in lagu jaro. Marka ayadna dembiyaalka waaweyn bay ka mid tahay. Xajka oo laga taga asoo qofka awoodo dembiyaalka waaweyn bay ka mid tahay, oo lagu naar muto, waa arkaanta islaamka. Afartan dambe waa arkaanta islaamka weeye. Xuquuqul waalideynka, waalidka hadduu qofku waalidkiisa caasi ku noqdo, asagana waa dembiyaalka waaweyn bay ka mid tahay. Lambarka sagaalaad waxa weeye dadka qaaribta laga hijroodo, qadcu raxim, qaraabada qofku u gooyo waa dembiyaalka waaweynka. Muslimiinta oo laga hijroodo saddex maalmood in ka badan iyadoon cudri sharciya uusan jirinin, qardi sharciya asagoon uga hijroonaynin qofkii inuu ka hijroodo, oo waakii ahaa uma xalaal ahaan qof inuu qof muslima ka hijroodo, wax saddex maalmood ka badan. Waxaana ugu khayr badan midka salaanta ku bilaaba. Zinada ayaa ka mid ah ayadna dunuubtii waaweyneed lambarka 11aad. Camalkii qowm Luud, liwaadkii nimankii dabada isaga tegayay ayaa ka mid ah. Arriba baa ka mid ah ribadii, yamxaqullaahu riba yurbi sadaqaat. Waxaa kaleeto lambarka 14aad ah oo ka mid a dembiyaalka waaweyn ayadna alfiraar min azaxfi, gaalada iyo muslimiintu markay dagaalamayaan in laga cararo, dagaalkii jihaadkii laga cararo ayaa ayadna ka mid ah. Waxaa kaleeto ka mid a kibirka iyo cudbiga, istustuska iyo islaweynanka. Shahaadatu zuur alaa wa qowlu zuur alaa wa qowlu zuur, nabiga calayhi salaatu wasalaam aadka ugu celceliyay ayadna dembiyaalka waaweyn bay ka mid tahay. Khamrada oo lacaba ayaa ka mid a. Waxaa ka mid ah aklu dami lmasfuux aw laxma khinziirin aw lmeyta, bakhtigii in la cuno dhiiggii neefka markii la bireeyey ama laxmigii khinziirka. Qimaarka ka mid a asna xaaraam weya, ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru walansaabu walasalaamu rijsun min camali shayطaani fajtanibuhu lacalakum tuflixuun. Waxaa kaloo ka mid a qadfu lmuxsinaat, gabdhihii muxsinaadka ahaa oo la qadfo ayaa iyagna ka mid ah.